كون كان آدمي جوجا قفك استاكربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دادكو وا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودين كشي فالنتا دا كقادو دادكو وا كلمان وحي كلوان اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين دا كيشتي دادكو وا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان وريو ورما يو ورما رقم حوشيكا حقين نبادو تالماني والو ماشن وانا الكود عاي دل كنو كسو عضابا ورمدان متك دبك جيستا دواقان او غوري والا جي يابنياك ونما يو قدومي يا قولك براندر مدالة إنك الله يا مدالة أصلا أدبيس ديجي سوتها أيوة حقوق الله ودوين كهرنا هذا عانت لوجوي يا أسكرتي تعتقدني ده وده تالي لا ما أعرف كرو يروح لا ما أعرف كرو مقالة بلاد ده وحدي معيان شعب كيف أمر وعي ما عمل قولك براندر إنه رفض بقى هذا قاركود كتربيل بوسان كجليه كوا واحد حتى عن قاضي ناي هنقطش شو موحينا كوا كلا قلاص كور جمدو وحود هاي واسو والله بوسان هيا وحنا مالنا يا قدومي قبل كبراتنا نكعرودي ملك اللي جابت بديه يا الله هاي أماك مقدش مرجع على وامنا نعرف فاس بكو قاضي مالنا هيا ملك اللي جايسارين تاس وحود الله هاي يسوق هذا مركا إنك سوى قدومي قبل كبراتنا ودالي حل حم بورت كسو هذه وحل دورش طلع كده عيسو هيا رنت كسو هذا وحن قاعد زق وعين عن مجلس البولا اللوقي وحلاقة هذا مرتف كسو جراه اه هو ده اللي قاله إلهي أنا غبت إلهي أنا غبت ورهاد هود هاتيك عضو وحن أمال يعني إني كده عزيزي نينك حمروين انتو كور يجيري آو أستانكي بوه اللي أم باور كراعي هود أن أمات كيسان كرانوية warkii hore waraa dhaafi tumii ko uleega marmar siyaasan warkii hore waraa dhaafi beelilihaad oo aalamka hadalli beelilihaad aalamka maylata markii hore labaatan i afar qof oo dhan in sheegdan oo ku turqoteen yoni laablaab isan ka saartan hadana tii shoortan oo laablaab ka shoortan hadana mayl in sheegdan tumii ko oo dad bangan in sheegdan leeyin hadii isan atin gudiga khilaafaadka ya duuday maalmeenti beelilihaad ayan hadaleen mayka yaabana tumi koolay qororay in tumi labaatan iyo afar jir naska si doona maalmeenta sa sheegan geegani reed may is horfadhiya sideed qofood oo madalla haayti yoonay beelilihaad ya is horfadhiyan oo beel caalamka haayti may leeyin gudigan khilaafaadku wala u sheegi may baka dambooyay leeyin sideed qofood oo madalle ah walaa horta bin dad binaayeen aran ma disid tumii koolays dad bin lahan shaagi oo tumii sadin dad bin lan laabadi ta safar ninka teegan leeyin ta safar ninka teegan leeyin beelili had oo dalban dad bin war anaga been hanno sheegin adeer doorashada qolan Soomaaliland ka soo jeeda waa la hakiyader marka adeer shalay baa loo ogaaday inay si malmaluuq ayagoo wada inay si dad bin wuxu doortaan waxay ku yilaadeen gudidi doorashadu adeer markii hore doorashadu dadbanayde idinkuna ma dadab kala ku sii dareysaan meesha oo ba ka dhigaysaan marka ha gool faraarana laga qabtay halkaa hunguriga dushiisa adeer dadabkan iyo waxaan dadban Soomaaliland ma aqoone qoladanan jaarkanahay yaa waxaan nabad iyo aan ahayn ba wala kala qaadaa qoladanan iyo mala dadabkan bartay waaba cibaare wariye madad dooga la gargaraas timirti hore ba dablan waysiya haan aad dadabka ka doorato faraas inta koy jeelata meesha beer haana la yiraahdo oo kismaayo agteeda lamankii shabaab ahay dadkii xoolo dhaqatada oo reemiga ay ayay weerar ku soo qaadeen waxayna kala wareegeen 2000 oo geel iyo ari ka sii tira badan ayay kala wareegeen nimiyow maysiin warsay zakoo hormarin ajirta waa taqaana geelay xoolahi laga dhacay kori gooyaalka ululeen qoryahooda arusadeen nin walba wuxuu ka heli karo ayuu hore u soo qaatay tooreykii heli kara hore u soo qaatay dagaalna fooda la istara geeli barwa laga soo ciimay nimankii ciimada yara geelaydina dad badan laga laayay ayaguna dad badan jiiteen marka waxaan la yaabanahay xaragada maxaa geela daba dhigay goorma geel fidoobi wariya geela sheegas horta ba gaala iraane inuu gaala aan goradaana gaalnimada lan gaadiya kaali waan kullu iyo geelo gaal ma hadal waa xalaal warwar ma isaane xilibanada kelmadu way hadleen waxay yiraahdeen maanta carigi waa cidlo madaxweynihi ku xigeenkiisi gudoomiyihi ku xigeenkiisi intaba waa maqan yihiin marka xilibanadii way soo yimaadeen oo waa qayliyeen oo waxay dhaheen wartalku waa bayla carada maanta lama joogo marka waxaan u maleynayaa meesha sadaan tago ciidano iguma haysato aniga ka oday war meeshaas janisa iga banaane si dadba baan la wareegayay cod dadban hal laygu taageero walaal dhawr ma haysan ay amison waxay tiri gaariga gabadhi jiiray waa ka xunahay waa baareynaa bay yiraadeen waxaan la yaabanay markuu inuu jiiray waa loo jeeday waxay baareeyaan baa la yaabanay markuu malaha inuu si dadban u jiiramiyay baareeyaan kulli war cayro cayma ma diide amison waxay doonayaan inay gabadha dhigeeda si dadban u bixiyaan war ma haysan ninkii dhamaaya xisbiga ucud madaxweynaha u sharaxnaa ayaa maanta si dadban ugu biiray xisbigii kulmiye ay xukuumadda
كسو جيدي ملكا صدح حسبي ايوا وين بان صومري كو اول بوها لبا وها عود مانتا او صدحنا wuxuu ku beere kulmiye marka waan ninku booto dheera war faysal cali waraaba musharax ah Soomaaliland ayaa u sheegaysaa waxaas waxaanu la wadad banyeen sidoo kale wareysan walaalay noob walid dadaw leh dadaba si inkuduma walaalay noob walid dadaw leh dadaba wariya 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 war ardo laga tagay noob walaal walaal leenine afkiina ma garan mayne wariya ninkan korto korto suran tahay afkiina wadad banyahay adiguna wadad bantay ka tag meesha aniyo doorasho dad ban dad ban dad ban dad ban isku wada dad ban dad ban oo kala dadban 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 dagaxyada dadban dadban dadban.